qaybtii hore. Kaana waxay ogaatay wax xun oo ku saabsan Reen noloshiisa hore, taasoo ay markaasi weydiisay ayadoo aan ka helin waxaas xun. Markaasi oo iyadana uu ku eedeeyay Reen inaysan ahayn qof wanaagsan sida iska dhigayso. Labadoodina markaasi meeshaas ayay isku dagaaleen, waxayna weydiisay Kaana inuu tago, taas oo markaasi Reen yeelay oo iska tegay. Haddana waxaan gadaal ugu noqon doonaa 8 bilood ka hor waxyaabahan intiisa dhicin. Reen markaasi wuxuu ka soo laabanayay beero falasho isagoo u socda dhinaca guriga. Waxay ahayd maalin kulul, asagoo u daalnaa, wuxuuna markaasi dareemayay gaajo. Lugihiisu waxay ahayn kuwo xanuunayay, laakiin wuxuu u baahnaa inuu si degdeg guriga ku gaaro. Markii uu gurigii u socday gaarayna, wuxuu dareemay laabtiisa oo xanuunayso. Wuxuu arkay walaashiis Emika oo markaasi daaqada taagan, daawanaysana meesha, ayadoo markaasi wejigeedu yahay mid cad oo xanuun ka muuqdo. Ayada way daaleen, murugana way haysay. Markii uu soo dhawaadayna wuxuu arkay ayadoo indhaheedu farxad ka muuqdaan. Markii uu guriga galay, waxa ugu horreeyay uu sameeyay waxay ahayd inuu walaashiis biyo u soo qabto. Asagaba wuu oomanaa, laakiin wuu sugi karaa. Waa xilligii dawadaada ayuu dhahay, asagoo dhalo yar ka soo qaadayo joodarigeeda agteeda. Markaasi gacanteedii yareed ayay kor saartay tiisa. Markaasi waxay tiri, waad ogtahay dawadu inaysan waxba iga taraynin. Asaga markaasi Reen hoos ayuu eegay. Waxay ahayd 14 jir, carruurta cimrigeedana way ka caqli badneed. Waxay ahayd mid aad u qurux badan. Ayuu soo xasuustay Reen isagoo murugaysan. Waalidkeed markaasi ku faraxsanaayeen intuu sadaadka qaadan ka hor, waxayna hubeen markaasi inay noqon doonto xaas wanaagsan markay weynaato. Amika weligeed way jecleed waxbarashada, Reenna wuxuu baray wax walba uu isaga yaqaanay. Walaalkood ka weyn Kaage wuxuu ku jiray ciidamada, badanaana guriga ma uusan joogi jirin. Markay waalidkood dhinteenna, wuxuu soo dejiyay sharciyo ah inuu Reen ka shaqeeyo beeraha, markaasna ay Amika sida ugu dhaqsiya badan u guursato. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah, Amika waxay ku suuxday beeraha iyadoo ay caawinayso Reen. Dhakhtarku wuxuu u sheegay inay qabto cudur aan la daaweyn karin, maalmaha u dhiman nolosheedana ay yihiin mid tirsan. Walaalkood wuu xanaaqsanaaba intuu walwali lahaa, wuuna diiday inuu ciidanka ka tago si uu iyada u daryeelo. Mar walba uu guriga yimaado, wuu habaari jiray Amiko sababtoo ah dhibaatooyin ay reerkooda u keentay. Amiko iyo Reenna waxba ma aysan dhihin, waxayna sugi jireen inuu tago maalmo kadib markii uu soo laabto. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah, Kaage wuxuu soo laabtay isagoo caraysan. Waa laga saaray ciidamada, waana laga qaatay xuquuqdiisii ciidanka. Markaasi boqortooyadu waxay ku bedeleen dad isaga ka yaryar. Wuxuu bilaabay inuu khamri cabo. Markuu lacag waayana, Reen ayuu lacag weydiisan jiray. Markii uu Reen diido inuu lacagta siiyo sababtoo ah Amiko ayuu u baahan dawooyin in dhar u soo gadana, asaga wuu caroon jiray. Ayada muddo badan ma sii noolaan doonto, waa inaanu ku khasaarin dhaqaalahayaga. Reen wuxuu isku dayay inuu la murmo, laakiin Kaage ayaa derbiga ku qabtay, wuxuuna soo xasuusiyay qofka ugu weyn reerka. Way dhibaatoonaysaa mar walba, ayuu dhahay. Waa waqtigii aan dhibaatadeeda dhammaad u yeeli lahayn. Habeenkaasi Kaage wuxuu seexday hurdo aad u dheer. Markaasna Reen wuxuu go'aansaday inuu Amika meesha kala cararo, laakiin wuu is-ceshay markuu arkay iyadoo hurda. Wuxuu u baahan yahay marka hore inuu u sheego Sakura. Sakura waxay ahayd gabadha ilaa yaraantiisa yaqaanay, saaxiibkiisa ugu dhow. Markaasna wuxuu rajeynayay in maalin maalmaha ka mid ah uu guursan doono. Subaxdii xigtay, Kaage jawigiisa wuu wanaagsanaa, markaasna wuu ilaaway wixii uu dhahay oo dhan. Maalmihii soo socday oo dhan sidaas ayuu ahaa, ilaa habeenada ka mid ah uu soo laabtay isagoo khamraysan haddana. Reen ayaa guriga soo gashay, markaasna wuxuu soo dhaweeyay faanuusta. Markaasna wuxuu arkay dhiigga shaatigiisa kaga yaalay xagtiimaha. Sideeba waxaan kuu soo gaareen? Ayuu weydiiyey markaas Reen. Kaage wuu qoslay. Waxay ahayd inay aragtid waxaan ku sameeyey. Waxay u baahnayd in la ogeysiiyo waxa ay tahay iyadu. Reen walaalkiis ayuu sii daayay, kadibna wuxuu weydiiyey, maxaad adiga samaysay? Kaage kor ayuu u eegay walaalkiis, asagoo dhalo cadaynayo. Markaas hadalkiisa uu gariirayay. Gabadha ninka kalluumaystaha uu dhalay ayaan indhahayga muddo badan ku hayay. Aawana waxay timid meesha khamriga lagu cabo si aabeed u kaxaysato. Markaas waxaan u sheegay inay saa ka tagto, markaasna beddelkiisa aniga kaxaysato. Reen wuu naxay isagoo walaalkiis weydiiyey waxa uu ku sameeyey, inkastoo uu jawaabta ka cabsanayay. Ma aysan i adeecin, ayuu dhahay Kaage isagoo gacantiisa feeray. Waxaana markaas ku qasbanaaday inaan tuso haweeney inay tahay oo amarkayga maqasho. Maxaad samaysay? Ayuu Reen ku ceshay, asagoo codkaasi cod ka dheer walaalkiisaan kula hadli karin.
kaage kadibna walaalkiis ayuu agtiisa soo fadhiisiyey, gacanta ayuuna garabka ka saaray, dhegta ayuuna wuxuu ugu sheegay waxyaabihii xumaa uu gabadha ku sameeyey. kaage kadibna derbiga ayuu ku tiirsaday. gabadha aabaheed wuxuu iga baryey inaan guursado wixii aan ku sameeyey kadib, anigana waxaan u sheegay inaan samaynayo. kadibna wuu qoslay, laakiin ma guursan doono. gabadha waxaan hubaa inay isdili doonto iyadoo ka baqaysa ceeb. yay tahay iyada ayuu weydiiyeen markaasi. ma aqaani, waxaa dhalay odaga cajuuska. odaga cajuuska markaasi subax kasta doonta fuulo si uu soo kalluumaysto oo aad moodi inuusan caruur dhalin. Sakura miyaa ka hadlaysaa ayuu weydiiyey isagoo aad u naxsan. yaa og ayuu dhahay kaage. markaasna wuxuu ku jiifsaday joodarigiisii, kadibna wuu seexday. habeenkaasoo dhan Rin wuxuu ag fadhiyey joodarigii walaalkiis, asagoo isku dayay maskaxdiisa inuu ka saaro waxyaabaha xun uu rabo walaalkiis inuu ku sameeyo. subaxdii markii la gaaray, cabsidiisii ugu weyneed ayaa run noqotay. saaxiib hore uu lahaa ayaa u sheegay gabadha inay ahayd Sakura, markaasna ay biyaha isku dhex tuurtay oo dhimatay. Rin iyada ma uusan u ooyin, laakiin wuxuu arkayay qaabka Emika isaguu soo eegaysay. waan maqlay habeenkaasi inuu dhibaateeyey Sakura. waxaad u baahnid inaa huridin ayuu dhahay Rin isagoo markaasi dabadeeda siinayo. aniga wax walba ay qabatay, laakiin hadda waa inaad iscaawisaa. waan ku ogahay inaad rabtay inaad guursatid, laakiin hadda way tagtaa ayuu dhahay asagoo markaasi ilintiisa ceshanaya. Amiko gacanteeda ayay tiisa saartay. asaga ma necbid miya? Rin iyada uma uusan jawaabin. kadibna garkiisa ayay soo qabatay si uu iyada u eego, wuxuuna dhahay ma rabo inaan naco. Amika waxa ma isa dhihin, laakiin kaage markuu yimid indhaheeda nacayb aad u tiro badan ayaa ku jiray. hal mar ayuu eegay wuxuuna dhahay kadibna cuntadaasoo dhan ayada ayaa lagu khasaarinayaa. dhinaceeda ayuu u dhaqaaqay, cuntadeeda ayuu kasoo qaatay. markii kulli dhammaystayna afka ayuu iska masaxay, asagoon waxba dhihinna gurigii uu ka baxay. mid kale ayaan kuu keenaya ayuu dhahay. Emika markaasi madaxa un ayay ruuxday, laakiin wuxuu arkay Rin sida indhaha ugu gubaysay kaage. subaxdii xigtay, sidii caadada ee Rin wuxuu u soo dheeraynayay guriga. maanta wuu soo daahay, wuxuuna waqti ku dhawaa xilligii Amika la siin lahaa cuntadeeda iyo dawadeeda. wuxuuna markaasi weydiiyey kaage inuu cuntada siiyo, laakiin wuu ogyahay inuusan kaa waxba u qabanaynin. guriga markii uu soo gaaray wuu naxay. wuxuu arkay kaage oo dhulka yaalo, kaasoo kalarkiisuu ka tegay, indhihiisana ay kula furan yihiin, dhiigna afka uu ka yimaaday, mana uusan dhaqaaqaynin. markaasi Amiko iyadoo meesheeda ku fadhida ayay daawanaysay, waxaana ag yaalay dhinaciisa cuntada weelkii Amiko lagu guri jiray. magaceeda ayuu u yeeray asagoo markaasi dhinaceeda u socdo. xor ayaa hadda tahay walaalkay ayay dhahday. maxaa samaysay Amiko ayuu weydiiyey. waxaan siiyey kaniiniyaashii ay siin jirtay. qiyaas badan haddii kaniiniyaasha laga qaato nafsadaada khatar ayay gelinaysaa. waxaan xasuustaa dhakhtarka uu ii digayey. markaasi dhinaceeda ayuu usoo dhaqaaqay, laabtiisa ayuuna gashay asagoo u jeeda inay naxsan tahay. maxaa waxaasi u samaysay? walaalkeena ayaa dishay. qoyskeena kama mid ahayn, weligeena annagana ma daryeelin. kadibna Emika waxay bilowday inuu ku facdo, gagadaal ayaynu u dhacday. Rin weli wuu hayay, markaas ayayna hadashay cod daciifa. hadda waxaa tahay nin xora. markaasi wuu ooyey isagoo magaceeda u qaylinayo, laakiin bartaas ayay ku nafweysay. oohin ayuu joojin waayey. Rin wuxuu waayay familkiisii inta ka hartay maalinkaas. bildan ayuu wuxuu u qeyroonayay walaashiisii uu jeclaa oo ka tagtay, laakiin markaas ayuu ogaaday inuusan wax dareenoo murugaa uusan u dareemaynin walaalkiisii dhintay. habeenada ka mida ayaa waxaa u soo uray wax guriga dhexdiisa ka gubanaya. wuxuu hubay markaasi inay faanuus soo dhacday oo dab kicisay. guriga si u dhex socday ayuu wuxuu hor istaagay Amika joodarigeedii, kadibna wuu naxay. walaashiisii yareed waxay taagneed joodariga gadaashiisa, wayna qaylinaysay. kahor intuusan Rin gaarinba way baabaaday gebigeediba. markaasi u malaynaya walaashiis in cadaabta loo diray ayuu wuxuu aaday islaan cajuusadoo ku nool tuuladooda meel ka baxsan, taasoo lagu yaqaanay waxyaabaha ka baxsan bini'aadanimada inay taqaano. markii la kulmayna waxay u sheegtay wuxuu horey u ogaaba. walaasha cadaabta ayay ku jirtaa, qof ayayna dishay, kadibna nafsadeedii ayay goysay. wax dambiya ma aysan lahayn,
aniga ayay igu badbaadinaysay, darteed ayay waxaas u samaysay. Wax laga qaban karo ma jirto, ayay dhahday. Reen dhulka ayuu fadhiistay, aad ayuuna u baryotamay ilaa islaantii ay ka naxday. Hal waddo ayaa jirto, waxaa lagaa rabaa adduunka qarsoon inaad tagtid, kadibna walaasha ka soo badbaadisid. Arrintaasna ma noqon doonto mid fudud. wax walba ayaan iyada u samaynayaa. Waxaan u baahanahay dhiigga 8 yokai si aan u sameeyo sixir oo albaab u furo. Reen ayaa naxay, yokai iyo dhiig ah. Markaas islaantii way dhoola caddaysay. Dhiiggaasi ma aha dhiiggeen oo kale, waa mid aad u awood badan. Markaas ayuu wuxuu weydiiyey, sidee iyo xagee ayaan ka heli karaa? Waxay tiri midaas kuguma caawin karo, waa inaad adiga waddadaada heshaa. taasna waxay ahayd sababtii uu Reen safar dheer u galo si uu u helo yokai. Laakiin markii ugu horreysay uu yokai la kulmay, aad ayuu u cabsaday, iyadana markaasi wuu gubay. Laakiin hadda wuu diyaarsan yahay, wuxuuna helay waddo uu markaasi ku heli karo yokaiga. Waxa kaliya uu u baahan yahay waa inuu kaana ka agdhawaadaa.